ميلر ايمان جالا محمد كان قال او الشباب مين بسيتين بلال يلا ترى على الشباب مدينة اللعبة كبير فيه شانسن ما في قصر ولا شباب انقدمت الشباب ساس او كلان قالي مركان از ان مركان تاو برمي قادي جبوين كيو والقاسيو مركي مركز كوبا نقباي بوش مدين بون نقباي مركز تاو بري جيتي تاو بركي هقالي مركي تاو بركي اكو تاوي اذا ميلين قادي وليار سدح بلود او كلامي روي ارو قد بيدي ميلين قد بيي هيرا ملي المي معلم يعني بالاو كلا دقنان ولو شي قد بي مركان ميل او اذا دولد وير هقادين نجي مركان اذا مركان ميلين استم حال مجم او كلا اذا مين كساسنا اونق او كلا كساسنا مجم دي لوري هل قفه قد بعد انتقال اكتال مري ما قد دقل الخوارج مدير جت في جيب ما يكون جيب قالي هذا هل لو بدي قال أوكلا كم هي بوردار كون بارح أنا هاي لو بدأ أدي قال أكو جيب قالي ما يقرب شان هو جيب قالي أرب الشاد حملي صوتي ما هم جرنات دي قال وير توس اللي لقى هاي أها أوكي دي قال كين كورة عند في قالي دي قال كين كوري ما يقالني أو ولا هجوي هرت ولا ما يروني تهدان بعد يوم بكر بكر مكان تولي ميل دتكي ميل أو دتكم شهيدين أرينا الشباب ميل لساني dadkii shahiideen markaan meel aray tuuldan walgubeen dab ka saarin tuuldi horta meeli markaan dowlad iyo macuus leh ka sakati markaan onun ada hob mu tuuldi leh gubi dib gurushi la samay bukur ma teedan meel leh la koy teedan adil koy nayl weelay markaan tala saldi dadko kalaan furunta la jeey to teedan taqti difa ku soo deen marla ma hamin ada siin maalmood oo kala noo roogob xarakeel gadeelkan oo ay lubeeri wal xasmi sidii oo kala dowlada xasmiida kroogsiti adana ti kala la weerari markaan ada ti kala adniyan oo buu ka dareen markaan hadan meel aray tuulo ba taatan ba magaalo soo la guu yey el jaba la garee iyo elki oo dhato li garee li fadaa diyaariya helicopter yalki iyo drone ka kooyan si oo kala adan wal koos gud meeliyo meenal shaab ka duuti rigi oo wal shaab taayn meela wal kala kaan ha ku tamni markaan uu limaala moodo hasoon litaas maal mood hadan wal hano dawgal dawladda hano dawgal sidii saasmin muno kirne batadam illa wuu sheena soo hana dawdareed okay in deegan dad muslimiin ay ka noolay oo erki ku waraabeen dadduug deegankii la gub taasi jihada maya un jihada yan er laakin saas amal oo maskantaad oo ko qalada laakin ma jihada yan er bal markaan kan dad gaale ku aamin sinna sidii oo bataatam duuliyal dii dab khal saaro inner sidii oo kala dan dab koobla saarin tuuliyal ki kalaana in koobteen likro lu fadaay diidi markaan xawaade mataatam an walaas no moogla xawaade saas oo kala wala gudubi markaan weel kooy markii weerare li fuliya burdar iyo tuuliyan ki jaay labadaas weerare ku gal wabaganta ku degaa wuu may ku deginaa iyada bari ku deginaa wuu ya kan oo shweela dhacay hiira maraw dadlan idu ay adoolay shahiid iyo kala wa shahiidan raan alshabaab meeliya allahum qurori hal qof malag aan wali luqtiyo ko koyan koy wali kala wal qowd beledweyni lijey kan ada an dadka abad baadi ki jari beledweyni koy oo rumi hadan markaas ki dibada weerarada yal fuli hadan ka jawaan mar lama tadan kamin le galaan wala ka jawaa sidii lay markaan dawladda dadana aadi gadaal gadaal anganaatiya maya meel xawaare soo gudbay meel noo dhimatay meel tumun qofe email labaatan qofe okay way bay in qora maase in deegan Soomaali dad ay ka nool oo muslimiin ah deegankaasi isin gubtan ma isin qasab eel sheena duugtan awalka amraay gubadil garu gubadil galan ku tableel garay wal kala ku dhaxay ma laba adiba ka jirta ku gaalada kullimad atal kaliya gaalin aan sun ku taatam gu usus ku dhaafa okay deegaanadaasi in la go'do mi may diiday diidi deenada deeg al deegaanada horta diinga qaad waan la kari gubmi soo saalaal qnoodo kan hawaadu suuna hakay aadi dibrushila samay wal koon markii dib fasaxay meelo leelan shalta ada markii inta boorto inta kalaata salaad mi lo kalaanka tukuni dadka markaan ada qof lan weerdi ewa habadahan iblaawti ada rigo buursaarna habad ka blaawti
un goon dhabar jabin lahaa ni samee markii kadib gadaal gadaal lahaa una qorshiin si damac la damaydo hadii un miilo ku keeno ayd ere degnay aa ay degnay dowladda degnay ma sheeg kula madan ada labaata okay me labaatan si ku tiri sa ku bogaadiyo anna akteeg bed baad wala no daw gali wili oo luqteeg seema okay dagaalkaasi sidaka galeen qorshiin aysan hoggaamiyay faafayndar oo si dagaal dagaalka ada meela rig badan ama meelin iska shaani rigiinal markii meel badan in iska shaani rig oo kale la kuus ka tiyo oo kale ah dagaalku buurtun dadko fuulo unuuna murtadiin arhaanur dhawaaneereen murtadiin markaa dad muslimiin oo muslimiin kale ayon meel tuulo ru degnaayeen iyo ku muslimiin ta walaas ka dareen mantaan yoo dhanbool gaxay biladiin iska shaani leer si biladiinaha biladiina qof nan qoriq oo lan qorgo min bootaa waa sidii kidibe dadkaasna dadkan waa mali jiraan bal shabaab dhuma aaminsan dadkan adi muslimiin hayna ba aaminsan bataatan ba konfur gaba inta ka hurgal konfur galbeed waa makuul galna buuliye meelay ku degni nasiisha oo kala hadana aadi inta ku degni ma ku degni dolan dola mara ku degni marna kanaan ay ku degni marna erwu sidada meelada ku degni ala shab konfur gaba inta ka hurgal oo ka badan tuwa kon furgal ga kana arwu meelas le ruugta ga al shabaab arwu on taas kaas arwu me hos koos ee ada fullay hos koos ala kish amirada shabaab ka sare ay ku saas ada me ku kasay Fatim Mustaf oo umrudaana me ee ko amir luwaa ko na amir katiy wa taashin laakin maanta kuma aan qiyaana ada wal dila oo kale saasa mana hawaada sharay ma ingi bi jiray taashin maanta na xabadan geeyo yaan ere oo halka dilaan oo kale sawtada ka kala tigiga in aad arashaan ku batma adiga qof muslimaa la toogday oo anina muslimiin aan toogday qalad ka jaro sarimaan saas dartay aan ku bay oo deena ku baho i khalafti al shabaab la taana do oo khilaaf khilaaf ka sanhayna oo hadana go'doon meel kast ansaarna qasaa dheer diin soor iyo neo ad labadaas mis go'doon meel la saaranta laagima ogolaan hawaada dil saaro qof mahatri adoon adii oo neo meel la saaro ma ogolaadayaan bataa tan bal shabaab go'doonka ogolaadeen ee digri mirfilna hawaad loo galaday meed mumayko isku diidi digri mirfilyo dad aan hayn isin ka jartan nimanku bidiyay nimankaas ee meel saaray arwayda waa muqadal korto dad ku wiin baad isaas adar jaajuu sakin aamin si bataa tan jaajuu sa dad korto likii tuugdeen ma ya jus ba tasay saas ka erkort bad qabiil qabiil ashan di maale bil karay sidis ba qabiil qabiil wa danka wal ku dhureen le wal kalmu ku dhayaan le karay ala shab tirada ka badan tirada tirada in ka badan jibooyinka an badanta jibooyinka jiimka an ka badanta iyo ne mareefo labadan kanaana iyo erwu dhaxdan adil ku waayo shabaab iyo jibooyinka le wa jiimka le jirta bis aha taas adey ala shabaab wal dibaate dadkii ku dhiyo jirta amraan oo telefoon ka hadalay arayna nankaan sidiis bataatam jaajuu suleeng aamin aan oo telefoon dawladda ka hadalay tahay dawladdan sidee baa jaajuu san atali ii aamin al shabaab sidee baa anna ma askar markii jari jirtidi caafimaad ma helna kan an habahi ada salag li koy mar smiila isku daawey ila isku daawey markaas dib xaafado aan bay markii an xaafado koy wal yar ahaane roobto difirti wala oo daw gali koy la erinaa bataatam ba seed hugo liwidi mar lamaad adana ku tawi marka hadaan habahi waay marka si aku ku tawi aniga usgalan marka saas dartay aan ku tawi ma aan yaro saaxiibada ay khawaarijta ka jiraan oo ay fariyaan dir may baan ka baaglaay adii dawladda soo dhoween fadhil soo dhoween fadhil dadan fadhiyaasu oo yoon adii miidan hamari hamara aan qarajay ah may fariin tan andras ma saaxiibyalka al shabaab may laha sidiyaba me wal xumaas in ku dhaadhiidi may laha inshaallah adii dawladdu qoyataan siin rajay.